waxaan maanta aan jeclaaday inaan ka hadlo arrimo maalmahan laisla dhex marayay idaacadaha yani warbaahinta oo dhan iyo social mediaha waxyaabaha laisla dhex marayay ayaan rabaa inaan ka caddeeyo meeshaan. Waxaa jira khalad dhacay oo la baahiyey oo meel walbana laga sheegay, waxaasna aan ahayn wax ka jira. Way jirtay doon ciidanka badda doomuhu leeyahay, doomihiisa way howlgalaan meel walbana waa aadaan, shaqo kastana way qabtaan. Doon shaqo aaday oo rootiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax ayn sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku laheena lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba loola socdaba hobyo ayay waxay u geysay raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankaaga joogana way u geynaysaa, waana wax sharci wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey, iyadoo taasay jirtaan la yidhi, haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tebisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cillad way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaatoo gaaray ma laha, cidna yacni naga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta iyadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan cadalay wada joogaan. Maantan inay soo galaan xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qabo waaye cadalayna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyo yidhi doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday, ilaa hadda khasaare lama oga wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan. Taas horta waa midda guud aan ummadda